waxaa soo gaaray magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku kala bixinayay safar qaaradda Yurub. Waayeel wax garad dhalinyaro oo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa waxay ugu sii diyaar garoobeen madaarka diyaaradu ka haadaan Irlanda International Airport, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Bismillah raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa airport ee Irlanda Stockholm. Siyaasiga weyn Maxamuud Xaashi Cabdi ayaanu dhammaantiin halkan maanta aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen airportka soo dhaweynta mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baan guud ahaan uga ku hadlayaa dhalinyarada xafladda qabanqaabinaysa aan idinku soo dhaweynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ilaahay mahaddi inaan dhammaan bulshooyinka reer Sweden ee reer Somalilana runtii soo dhaweyntan sida sharafta looga soo qayb galeen aad iyo aad baan markii ugu horreysa runtii aan jeclahay inaan uga mahad celiyo dhammaan inta reer Stockholm iyo inta kale ka timid gobollada intiisa kale ee Sweden. Waxaan leeyahay mudane ex wasiir ku soo dhowow dalka Sweden, ku soo dhowow shacabkaaga reer Somaliland. Runtii aad iyo aad bay sii wanaagsan oo sharaf leh oo maamuus leh kugu soo dhoweynayaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. مركو هوري وحن آد آد وسلام يا سيادة سيحو قنو سلام يا لمان بلشوين ترير سومان لان سيدة شرفت لأ وقصو قيب غلي سور دوين تا مدن وسير محمود حاشي فرنتي خير سورينا دان نهاي داد اسكود مدايسان و اسكود دوبان و آد وعيسي يا شرف يا مقران سا قدرين تنسي يا قف كستو وحقابة دالكي ولها oo noo yimaada ayaan ku suntanahay runtii. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga kulmiye, guddoomiyaha xisbiga kulmiye Fuad Kaamil Ciise, waxaan kugu soo dhoweynaynaa Maxamuud salaan iyo kalgacal iyo laab diiran baan kugu soo dhoweynaynaa. Raxmaanu raxiin. Maanta farxad bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno nin aad inoogu qaaliya, mas-uul qaaliya oon aad iyo aad u qiimo badan, Maxamuud Xaashi oo ku yimi waddanka Sweden booqasho. Waxaanu leenahay soo dhowow eegis wasiir waa nin qaran weeyaan. Waxaanu leenahay soo dhowow halkan waxaa isugu yimi xisbigii kulmiye iyo dhammaan haweentii ballaanayd ee reer Somaliland oo dhan baa dee qaybo badan baa jooga reer Somaliland. Soo dhowow baanu leenahay, waxay noo tahay farxad. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Waxaa maanta sharaf iyo farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno dalka Sweden magaalada Stockholm eegis wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah runtii shaqsi ku suntan xisbiga kulmiye, kamida golihiisa dhexe, kamida madaxdii inta badan soo haysay xilalka kala gedisan ee dowladdii kulmiyeetan ka horreysay, u soo halgamay waddanka mujaahidiintii waddanka u soo halgamay kamida soo dhowow saacad wasiir. Waxaan si xusayaa, waxaan halkan iga muuqan safiirkii Somaliland oo runtii aad u iman jiray oo ka soo qayb geli jiray markasta. Maalmihii ugu dambeysana xisbiyada mucaaradka markii yimaadeen halkan joogay baan hadda ii muuqan. Waa calaamad su'aal baa saaran safiirka maanta ka maqlaaday halkan. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan ku soo dhaweyno siyaasigeena weyn ee rugcadaaga ah. Teetal kaliya ku sheegay bayna wasiirku waa kii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta ruurada qaajiyay xilbu qarankan u soo hayay. Dad badan baa hadlay. Aad iyo aad baanu adeer Maxamuud ku soo dhaweynaynaa. Maxamuud Xaashi maanta isu tilmaami mayno, isagoon baynu u taaganahay halkan isagaynu soo dhoweynaynaa insha allah, laakiinse waqti badan baynu haysanaa. Tilmaamaha aynu ka bixin karna Maxamuud Xaashi waa waxa la yidhaahaa SLMT waa raggii ugu horreeyey ee soo halgamay, waa raggii ugu horreeyey burco maayarka ka noqday, waa ragga maanta tilmaanta Somaliland ee muraada ee lagu faani karo airportka ninkii sameeyey weeye taariikhda ay ugu jirtaa. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu yidhi maan raxiim alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam. Sharaf weyn bay ii tahay in aan idinku soo booqdo dalka Sweden. Mar labaad waxaan jeclaa inaan halkan idinka mahad celiyo sidii diiran ee niyadda furan aad igu soo dhoweyseen waddanka Sweden. Haddaad tihiin jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan, waayeelkeedii baa halka iiga muuqda, haldoor baa ii muuqda, madaxdii jaaliyadda, madaxdii xisbiga kulmiye, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Wixii hadal ah waxaynu isku odhan doonaa munaasabadda
waxaan wadanka u imi oo socdaalkaygu daaran yahay inaan xogagaal ka noqdo xaaladda nololeed ee jaaliyadda. Waxaan talay iyo tusaale hayaana aniguna aan idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.